jira dhibaatooyin yar oo aad badnayn. Xalay waxaan arkay xaafadda istaad hoosgaad ah oo mudaharaadaso oo leh saltoko hal dhacdo haysa. Saltoko hal dhacdo ayay lahaayeen xalay. Marka waxay ka caweyn waxay yidhahdeen roobkan kama cabadayno. Roobku wuuna heli jiray ewelba. Laakiin waxaa lagu soo furay wadan lagu soo dubay daad laba tuunbo waaweyn laba meelood waaweyn ayaa laga soo dubay xagga jigjiga yar oo naqaaday yidhaahdeen. Oo waxay yidhaahdeen niman lacag haystaa intaas ka soo dubeen ayaa lagu soo dubay xagga istaad hawski. Istaad hawski waa dad yar oo daciif oo dabuulaya aqala yarada. Kowdi, gidi xalay toole. Sabtoog hal dhacdo bay ka hayeen halkaa bartaasay qaylinayeen. Dadna waxay ooshgatoonayeen dad dowladdii madaxweynaha ay ooshgatoonayeen ee leebel biyahan roobka kama cabanayaan iyagu. Waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo dubay. Xalay waxaan arkay xaafadda istaad hawskaad ah oo mudaharaadaso oo leh sabtoog hal dhacdo haysa. Salteeko hal dhacdo ayay lahaayeen xalay. Istaad hawska. Marka waxay ka caweyn waxay yidhaahdeen roobkan kama cabanayno. Roobku wuuna heli jiray ewelba. Laakiin waxaa lagu soo furay wadan lagu soo dubay daad laba tuunbo waaweyn laba meelood waaweyn ayaa laga soo dubay xagga jigjiga yar oo naqaaday yidhaahdeen. Oo waxay yidhaahdeen niman lacag haystaa intaas ka soo dubeen ayaa lagu soo dubay xagga istaad hawski. Istaad hawskuna waa dad yar oo daciif oo dabuulaya aqala yarada. Kowdi, gidi xalay toole. Sabtoog hal dhacdo bay ka hayeen halkaa bartaasay qaylinayeen. Dadna waxay ooshgatoonayeen dad dowladdii madaxweynaha ay ooshgatoonayeen ee leebel biyahan roobka kama cabanayaan iyagu. Waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo duway.